kulanto wanaagsan asxaabta ku xiran jinaalkii Cabdi Fitaxnaani waa muuqaal kale hor leh. Waxaan kaga hadli doonaa kulanka weyn ee galabti dhexmari doona kooxaha horseed iyo dekedda ciyaar ka tiisan horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxda kubadda cagta horseed ayaa galabta kulan xiiso badan la dheeli doonta naadiga difaacanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee dekedda. Kulankan wuxuu ka tirsan yahay horyaalka Soomaaliya. Ciyaartan ayaa ah mid aad u adag oo ka dhexeeya kooxaha horseed iyo dekedda, kuwaasoo ku hardamaya hoggaanka horyaalka. Keliya waxaa u dhexeeya laba dhibcood oo qura. Dekedda waxay leedahay 13 dhibcood oo horyaalka, halka horseedna ay leedahay 11 dhibcood oo horyaalka, taasoo ka dhigan in laba dhibcood oo qura ay ka dhexeyso labada naadi ee galabta ku hardami doona garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicaziis. Labada kooxood ayaa galabta waxay dheeli doonaan kulamadoodii lixaadii horyaalka kal ciyaareedkani. Haddii aan fiirino wararka labada kooxood, wiilasha difaacanaya horyaalka Soomaaliya Premier League ee dekedda, kulankan waxaa dhaawac ugu maqnaan doona ciyaaryahankooda lagu magacaabo Eric Mata, kaasoo dhaawac soo gaaray tobabarkii ugu dambeeyey ay kooxdu iskugu diyaarinaysay kulankan, balse nasiib darro xidigan ayaa dhaawac ku seegi doona ciyaartani weyn oo horseed iyo dekedda u dhexeysa. Sidoo kale dekedda waxay dib u helaysaa xidiga la yiraahdo Sakariya Toofiiqi oo kulamadii ugu dambeeyey kooxda dekedda ugu maqnaa 3 kaar oo jaala, balse kulan galabta diyaar ayuu yahay inuu safto kooxdiisa ee dekedda. Waxaa sidoo kale dekedda dib ugu soo laaban doona ciyaaryahankeeda reer Kenya ee Raymond oo dhaawac ugu maqnaa kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyey ee dheesho. Naadiga horseed kulan ciyaareedkan waxaa xanuun ka soo baxa ugu maqnaanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Duqo, kaas oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan kooxda Cabiye Maalin ee horseed. Xaqiiqooyinka kulankan saddexdii dheelay ugu dambeysay labadan kooxood isku arkaan horyaalka waxaa mid ka mid ah badisa naadiga horseed, halka labada kulan kalena ay barbara galeen labada kooxood. Waana ciyaar aad u adag marka loo eego kulamadii ugu dambeeyey iswajahaan horyaalka labadan kooxood. Kooxda kubadda cagta dekedda kulanka ugu dambeeyey waxay hal iyo ugu soo adkaatay naadiga jaaliyaasha Elman kulan ciyaareed dhacay 7 bishan aan ku gudi jirno. Naadiga dekedda waxaa galabta ka hor imaan doona ciyaaryahankeedii hore Cabdullaahi Cali Ibile, kaasoo waqti fiican la soo qaatay kooxdiisii hore ee dekedda, balse galabta maan ciyaaryahan qayb ka ah dekedda wuxuu ka tirsan yahay naadiga horseed, waana kulankiisa ugu horreeya ka hor imaanaya kooxdiisii hore ee dekedda. Isaaraga labada kooxood haddii aan eegno, 26-kii bishii 2-aad 2018 horseedii dekedda ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareed qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League, waxayna ku kala baxeen barbadhac ever ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. 26-kii bishii 4-aad 2018 ee tagtay, dekeddii horseed ayaa kulan wada ciyaaray, waxay ku kala baxeen barbadhac 2-2. Kulankii kale 26-kii bishii 2-aad 2017 dekedda ayaa guuldaro kala kulantay naadiga horseed, waxaana loogu adkaaday 2-2 ciyaar ka tirsaneyd horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan ayaa ah mid aad u xiiso badan, waana kulan qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Horyaalka sanadkan waa mid ka xiiso badan sanadihii lasoo dhaafay. Galabtana waxaa dhici doona kulanka ugu taageerayaasha badan, kulanka indhaha mucaashiqiintan ee isha ku hayaan dekedii horseed, maadaama ay yihiin labada kooxood ee sanadkan ku hardamaya marka aan ka eegno kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaaraan.